waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad ugaarinkii xisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. waxaynu arkay habeenii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishii ugu tarin sarraysa ay ku tumanayaan. maxay se tahay tallaabada ka qaadaysaan? haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya sidii soo dacweyn karaan? askariga shaqada gudanaya ee howlgal siiyey uu ku jiray ma howlgal ku jiray misena uu iska doontay? wixii kaa soo horbaxa shaqadu qabanaya wasaaradda daakhiliya weydii waxay tii waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal maha. xildhibaan waa wadanay adigoona ku dhegaysay. howlgal buu waday mar waa inanoo soomaaliba inaho inaan kuma dabaqanayna dhammaan ilba, laakiin haddana sharciga ka weyn ayaa xildhibaan inoo wanaagsan nintii ninka muuqatana waa tahay oo odaya. haddaan ku soo dhawaado wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrinteedan horta ujeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. siduu sheegay mudane khayreeye sanfa khayreeye jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiir run ahaantii umaan arkayay mid naqanaysa oo mid dadka qancin karaysa isagoo iga raaliya wasiir. waxaa dhacday daraato arrin aada u cajiib badan baa ka dhacday magaalo madaxdan Hargeysa. xisbi xisbiyada qaran ka mid ah ayaa meel fagaara yihiin, iyagoole waxaan la hadlaynaa dadka ka taageersan wax bal dembiyeeda oo hantii ay wax ku yeelayaan ama aynaka wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday maayn arkay. dadka hogaaminaya waxay ahaan dadka ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuu tartamaya madaxweynenimada iyo kuu tartamaya wasiirada. waxaa la socday taageerayaashooda oo dhallinyaro iyo waayeel iyo dumar bar. waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad ugaarinkii xisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. waxaynu arkay habeenii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishii ugu tarin sarraysa ay ku tumanayaan. waxaynu arkaynay nimankii shaaro ministariska ahaa ee u dhigmaayey wasiirada hadda shaqada haya oo sugayay inay bedelaan oo rasaas lagala gaaray, xagaha laga toogtay, ciidanaa laga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaran ka mid oo labisan, iyo shacab ilaa diraysa oo runtiina shacabigeenayeen ciidan inaan la karkaranaynin oo aad moodday inay jiirayeen gudoomiye raalla ah. waa arrin bablika khuseyso ay dadku danaynaya weyaan inay jiirayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taayarada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. su-aashaasi waa su-aal. su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geysay ma u aragtaa inay dal dambiya ku kaceen ciidanka? maxay se tahay tallaabada ka qaadaysaan? haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya sidii soo dacweyn karaan? intaas waa inta waddankeena inaan joogno. waxaan taliye iyo mudane wasiir, dhaqaalaheen aad buu hooseeyaa, 90% waxaynu cunno dibadeena kala soo degnaa. ciidanku waa consumerkiisa ugu waaweyn ee la sabalaangeliyo xeebaha soo dega. qandaraas bay ku haystaan in kaanki dibadda looga keeno si aan ka warhayno ilaa iyo sida waddanka loo soo galay dad muwaadiniin oo shacaba ayaa si balaangelin. arrintaasi waxay wax ku tahay dhaqaalaheenna, inagu haysana dhul ballaaran oo la beeran karo, kalluun lala soo bixi karo, xoolo la dhaqan karo, ciidankuna inta badan aanu ku foognayn oo keliya dagaal ee uu yahay cudud madax gacan bannaan oo mushaharna qaadata, suuragal ma tahay? mise imikama samaysaan wax soo saar ku filan oo ciidamada ku filan inaan la soo baxdaan, dadkana ay wax ka tartaan xagga cuntada? waa su-aasheeda labaad. taliyuhu wuxuu sheegay maaragtay sida ay u xaliyaan dhibaatooyinka xuduudaha iyo arrimaha shacabka halkaa jooga la xiriira. aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. taliya, marar badan waxaa dhacda in ay halkaa dad shaqaaqa ka dhacdo, shaqaaqadaasina ay tahay mid soo noqnoqota oo shacabkay halkaa dad badan ay wax ku noqdaan. marar badanna waxaaba la sheegaa in madaxdu ay isku yaro khilaafaan sida arrintaa loo xalinayay. waa ku mahadsantiin, waana xalisaa markay wax dhacaan, laakiin ma jiraan haba u tababartaan ciidamadiina inay arrimaha uga hawlgalaan haddii ay yimaadaan, iyo
xiriir wanaagsan iyo tababar aad siisaan dadka shacabka ah si haddii khilaafkooda ka gasho aanay isu filin ay arrintooda u xaliyaan si karayaan. Ta kale waxaa jira mudanayaal kasoo dorta doorta deegaankaas, waxaa sheegtay inaad la xiriirtaan odayada dhaqankaiyo arrimaha. Sidee ayay tahay inaad wada shaqayn yeelataan mudanayaasha deegaanka laga soo doortay? Maxaase iyaga aad ula soo xiriir weydeen haddii aadan la xiriirin? Waxaan kusoo koobayaa arrin kale oo iyaduna ah dacdo da shacaba ay la kulmeen. Waxaa jira mararka qaarkood da shacabka oo kasoo cawda saraakiil ciidanka gaar ahaan boliiska oo u gacan qaad iyo dhibaato u geysta. Marka ay dadkaasi noo soo dacwoodaan haddii aan ula xiriirno taliska arrintaa ku shaqada leh, waxaan la kulannaa caqabado iyo wada shaqayn la'aan. Waxaa jira ilaa hadda kaysas taagan oo ilaa dhowr sanadood soo jiray. Waxaan weydiinayaa maxkamadda iyo xeer raarinta dadka noocaas oo kala maxaa ku qancinaysaa? Horta qanaacadu de waa qofka siduu isagu jawaabta u qancaday isaga u taala. Haddabaana waa mudaawda macal wararkaaga ay anagu shaqadayda meesha haddaynu u hadalno maanta si karano waa inuu hadal si xisbiyo iyo dhinacyaanino hadal. Horta waxay iga wanaagsan mar walba inaynu ka shaqalina gelgelin quruxdu waxay ku jirtaa adna xildhibaan ku noqonaysaa anagu sii ku noqona usoo kalahaynaa sidaa quruxa badan inagoo iswadaa dhegaysana oo sharciga wada dhegaysana. Halka su-aalihii iga weydiiyo waxaa ka mid ah maxaa u wasiir qodob kasta xeebootaraadu xiraan laada waa ka xildhibaankaygii nuure xeer kunool baan anagu inaanu ixtinaano mar walba xeerarka dalka u yaala iyo mid kasta horta waa waajib. Si waxaa keenay fadhibanka xaaraan baa soo xalaalo dismadabaadkiisaaba xaaraan ixitaankii lasoo baxay xaaraan baa mise xalaal buu ahaada horta meesha isweydiinta le. Askariga shaqada gudanayay howlgal siiyey uu ku jiray ba howlgal ku jiray misena uu iska doontay anigu su-aasha mustafa xildhibaan mustafa la weydiinay waa dareensanaa inuu halkaa u jeedo. Wixii kaa soo horbaxa shaqadu qabanaya wasaaradda daakhiliya weydi waxay tii waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal maha xildhibaan waa wadanaya adigoona ku dhegaysa howlgal ku waday war waa inanoo soomaaliba inaho inaad kuma dabqanayna dhammaanteeda laakiin haddana sharcigaa ka weyn dadkiinuna ma yaqaanaan qofka howlgal buu ku jiray. Askargan waa amar qaadi waa la soo diray amar buu siinaa amba dabla ahaado amba sirka ahaado dii uu idii shaqay anagu marnaba wuxuu ku yidhi hadda dowladdii timaadaan anagu aabaha kii ah hooyada guursadaa kii soomaali igaa way hortaa ciidan inaa marka waa amarqaati ah hawshii soo dafulinay taa horta inaynu gashaa haboon kale hoosna waxba yidhi dhammaan badda labiistirtig inaan xildhibaan afar tirtiinay somaliland baad marisaan inaynu ka shaqayno inuu dalkeena noo sii jiro kii khaldana aan toosino ayaa horta xildhibaa inoo wanaagsan ninta in ka muuqatana waa tahay oodaya maaha imaka waa markaan dhegeysanayo jiraay jidka jiraay nimanka tiimkaagana aynu hoos loo yara hadashaan jeclahay dhammaantii badde maaha waxa adiga ku duraya xildhibaan amba aan taagtaagiya hadalka wadawasiir raaliga aho waa weydiinaya xeer ilaalinta iyo maxkamadda adigu waxaa tahay wasiirta anagu ay civilian ah nimanka sharciga gacanta ku haya aad weydiisi waa ku tilmaamo qofka dhibnaha uu mari karaa uu yaqaanaa maxkamaddu yaxay waan waa waqsiinayaa dib mala intaasuna ku odhan ka jawaab xeeraaliyaha su-aashaa ka jawaab sarkaalkaasi dambi galaa sidaba loola macaamilayaa sidee loo daaweynayaa mudanaha weydiiyey sudhow xeeraaliya u mahadsan yahay xildhibaanku si fiican buu u jawaabay iyuu noo soo weydiiyey. Waxaa arrintaasi tahay qofka sarkaalka ah amba qofka askariga ee qof shiciba ku xadgudba sidee loo soo dacweynaya amba maxay idin ka yaalla weyn su-aal soo su-aal saa mahayn arkayseen waxaa dhacayay sida wax u dhicaan waa arkayseen
sida dadka shacabka loogu tacadiyeeyey iyo sida loo weeraray ataaka loogu qaaday madaxdii xisbiyada ee gawaarida loo joogsiinayay iyo in cagaha laga toogtay raggii madaxda ahaa ee xisbiga dembiga intaa leh ee ciidamadiinu geysteen se waxuga qabanaysa waad mahadsan tahay dembigu waa laba sayd weeya waa laba sayd tafeeras marka ugu horeysa waa inuu qof dibbanihi jiraa sida uu sirku idin sheegay beel kastuu ka dacwo kara xeerkuna uu siinaya dastuurkana uu siinaya xeerarkan caalimiga ahe xeerarka cabdulhusheen uu siinaya waa inuu qof dibbanihi jira oo socda oo dhib loo geystay oo dhaqaajiya kiiskaas waa inuu qof laga kara dembiga kale qaybta kale waxa weeye waa qaranka laga kara labadaa qaybood u weeyaan qaranka markay tahay xabiiska xeeraanta dhaqaajinaya kolka qof laga galana qofkaasaa dacwoonaya oo hay-adaha ay khusayso u dacwoonaya oo qofka u dacwoonaya dhaqaajintiisa yeelanaya markaasaa ka jawaabaya labada qaybood waad mahadsan tahay salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa waa aragtaa in qaranka laga galay miseen shakhsiyaada ay soo dacwoonayaan qolka shakhsiga laga galo xafiiska ay khusayso u dacwoonaya xafiiska arrintaas khusayso ayuu u dacwoonaya xafiiskaasna u dhaqaajinaya u dhaqaajinaya dhaqu dalo u diraya horta ciidanka qaranka dee ragga golaha ku jiraana way og yihiin oo dadkuna waa ogyahay dadkaaga shicibkaa qaymeeya annagu isma qaymayna laakiin dadkaa ma qaymayn karaa waxaase la yidhaahdaa gobollada bariga waxaa laga yidhaahdaa ciidamadii aanu arki jirnay iyo ciidankani isla hal ma aha waa ciidan ilaahay tarbiyeeyey baa la yidhaha dadka wax ma kurbsadaan wax ma dhacaan markaa dadkaana ka shicibo shicibkaana ka maqaatiya halkaana waxay ku tegeen xidhiidh fiican iyo macaamilo fiican oo dadka la yeesheen waana lagu yaqaanaa sidaa waxaana jeclahay inaad dadka dee kulley waraysato war ka warramaa tiraada gobollada bariga iyo halkanba ciidanka qaranku xaggaas ilaahay ilaahay wuu edbiyey annagu wax gaara maanaan barin laakiin ilaahay baa edbiyey dadkana xidhiidhka iyo odayaashana xidhiidhka annagu waan la leeyahay oo markaan tago gobol odayaasha waan la jiraa meel kastoon tagaba iyaguna way la shiraan markaa dadka si wanaagsan ayaan loo dhaqanaa warkaatina waa ka tegeen howlaha ciidanku qabto golihiinani markii lasoo dooranayay in nabadgelyo ah ku soo baxdaan oo halka ku timaadaan dee ciidamada lahaa 4,500 oo askari oo ciidanka qaranka ayaa ka howlgalay gobollada bariga nabadgelyo lagama keena haddaan ciidanka qaranku ka howlgelin ilaa dhahar dabeecad wanaagsan oo aan dadka kula soconay baana taa noo hirgashay noo hirgelisay ammaanaan ka duwanan ciidamada kale askariguna waxa weeyaan waa kalluun oo kale baduna waa shicibka haddaanu askarigu shicibka xidhiidh la lahayn maba noolaan kareen manay joogeen halkaasi maanta ay joogaan marka waxaan ku dadaalaa oon askarta ku waaniyaa sidaad halkan u joogtaan shicibka la yeeshaa xidhiidh wanaagsan waanay qaataan xidhiidh wanaagsanna way dhaliyi waana duuraysan kartaa antayduna raacayna ta shicibkana warayso waa maadsantay.